kuwii in laga tagay horta intaan codeynayo kuwo kaliya ta maarag waxay ahayd doorashadii kaliya ee aan qalaanqal ka dhicin ee aan buu ka dhicin baarlamaankana sharci dejin baa tiino sharci baa la idin doortay sharciga diinta dejiyo marka la joogo gudaha magaalada Hargeysa hadal haynta badan ee saaka ka taagan waxa tahay falqaynta shacabku ku haya natiijada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa iyo mudanayaasha golaha wakiilada ee matala doona gobolka Maradajah waxa beenibadi xalay ku dhawaaqan gumishka doorashooyinka qaranka Soomaaliland hadaba fursada codka shacabka ee telefishinka Star saaka waxa uu soo gashay in bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ay kala sheekeystaan sidoo arkaan mudanayaasha la doortay ee golaha deegaanka iyo soo kala golayaasha wakiilada ee gobolka Maradajah ee guud ahaan Soomaaliland matala doona sidoo arkaan iyo xaalada ka dhacday wadankoon horena loo arag baarlamaan iyo deegaan isku jidkan oo aan waxba ka dhicin wax qalaan qali wax dhibaato mahad horti ilaahay baa iskale marka xiga waxa la komishanka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biix Cabdi halkaan waxaan bariyaan ka diraya dhamaan waxaan u dareeyaa wixii soo baxay iyo waxa dhacayba anigoo aad hambariyo ugu sii diraya afar musharax Cabdikariin Axmed Mooge Farxad Jaacbatoon iyo laba xildhibaan oo kale oo anigu aan watay waxa ay doorashadii kaliya ee aan qalaanqal ka dhicin ee aan buu ka dhicin ee cadaalad u dhacday waxaan leenahay hambal iyo hambalyo waa magac Soomaaliland soo kordhay waxaanan beesha caalamka ka codsanayna in lagu ictiraafo Soomaaliland ta xigta waxa weeyaan kuwa dhacayna waxa weeyaan hambal iyo kuwa aan dhicinna waa hambal iyo waayo aan ninka dhacay dee waxbuu bartay muu dhicin tadambuu kalku ka dhacay uga daasay sugaanaya intii Guulaystey waan hambalyeynaya si khaas ahaan waxaan u hambalyeynaya labadii musharaxeen anigu watay oo ii soo baxay dadka Guulaystey baan ku jiray maasha Allah hambal iyo hambal iyo guun iyo giiraa laga waan hambalyeynaya cid kasta oo la doortay oo doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacday Soomaaliland oo ay si fiican u soo baxeen xildhibaanada kuwa la doortay cidna aan qabiil iyo xeer lagu soo saarin ee cid waliba wixii xaq u lahayd lagu soo saaray insha Allah waxaan rajaynayaa cid kasta oo soo baxdina inay wadanka daacada ay wax ugu qabato ay wax qabad daacada ay ka muujiso oo ay dadkooda iyo dalkooda si nabad ugu shaqeeyaan sidoo kale waxaan baaq u dirayaa qolyoon kasta oo hadhay oo doorashada qof kasta oo doorashada soo sharaxay oo hadhay in cidda maanta joogta ay matalayso cidda maanta soo baxday ma matalaysa qabiil ma matalaysa reer Soomaaliland oo dhan bay matalaysa marka cid kasta waxaan leeyahay inta soo baxday baa ayayna wada matasha dhammaanteen marka inta soo baxdayna guuleyga gabanimo rajaynaya iyo xaqwad fiican iyo haddii ay guuleysteen hadday guuleysan waayeen rag inagaba guuleystay marka qaybta guuleysteen hadday waxaan leenahay idinkuna hambalyeeya qaybta aan guuleysana qaybta u hambalyeeyay baan leenahay iyo Cabdikariin Axmed Mooge aad iyo aad baan ugu hambalyeeyaa Farxad Jaacbatoon sidoo kale waan hambalyeeyaa doorasho xor iyo xalaal baa dhacday oo aad iyo aad dadku way sugeeyeen xiiso gaar ah iyo xamaasad gaar ah xambaarsaneed aad iyo aad baan soo dhaweynaa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wallaahi waan hambalyeynayaa aad iyo aad soo dhaweynayaa labada mudane ee Cabdikariin iyo Farxad Jaacbatoon labadaba waan gurtay kuwi in laga tagay horta intaan codeynayo kuwo kaliya ta maarag waxaanan isleeyahay kuwan iminka aynu dooranay xalay lagu dhawaaqay horta bal ilaahay awrkii dee lagu reeyahay nooga dhigo raayigayga waxaan isleeyahay rag fiican baa meesha marayay laakiin madaxweyne waxaan odhan lahaa kuwii hore way xun xumaayeen meel tasiirada xamse muuse cabdi xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.